tababarka socday xarunta gudiga xoojinta nabadda ee magaalada Burco muddo 2 maalmood ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay hoolka xaruntaasi tababarkan ku saabsanaa sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo lamaanaha ee ay ka mid yihiin kufsiga iyo shirdilka loo geysto haweenka iyo weliba sidii bulshada loo bari lahaa xeerar qaabeedyada tacadiyadaasi ayaa xiritaankeedii lagu soo bandhigay riwaayad kooban oo ku saabsan barnaamijkani munaasabad lagu soo xidhayay tababarkan ayaa sidoo kale ay ka hadleen saraakiilka kala socotay hay-adaha DD ururka Soydaafo iyo gudiga xoojinta nabadda ugu horeyn waxa munaasabadan ka hadlay Axmed Maxamed Diiri oo ka socday ururka wadaniga ee Soydaafo oo ahaa ururkii tababarkani fulinayay waxa uu ka sheekeeyay in muddadii ay tababarkan u wadeen dhalinyarada wax ku barata xaruntani ay siiyeen casharro muhiim ah oo ku saabsan siyaabo lagaga hortagi karo tacadiyada ka dhanka lamaanaha iyo haweenka Muxyiddiin oo isaguna ah sarkaal ka socday hay-adda DDG oo ah hay-ad maalgelinaysay barnaamijkani ayaa sheegay in muddo ay soo wadeen barnaamijkan isla markaana ay hore tababaro u soo siiyeen xubno ka tirsan ciidanka booliska gobolka Togdheer isla markaana ay xarun lagu baaro tacadiyada haweenka iyo lamaanaha ka fureen gudaha saldhigga Faarax Xumaar ee magaalada Burco waxa uu sheegay sarkaalkani in barnaamijkan ay wax badan kala soo shaqeeyeen gudiga xoojinta nabadda ee gobolka Togdheer Jamaal Xiinwaal oo ka mid ah mas-uuliyiinta gudiga xoojinta nabadda ayaa isaguna munaasabadani kaga warramay waxyaabaha ugu muhiimsan ee barnaamijkani loo qabtay ayaa sidii loo dhiirigelin lahaa loogana dhaqangelin lahaa dalka oo dhan xeer-qaabeedka dadka ku kaca tacadiyada ka dhanka ah lamaanaha wuxuu xusay in xeer-qaabeedka ay ka soo saareen barnaamijkani uu yaallo xeer ilaalinta gobolka islamarkaana ay barnaamijkan ballaadhin doonaan oo ay gaadhsiin doonaan dalka oo dhan Jamaal Xiinwaal waxa uu ka warbixiyey sida ay muhiimka u tahay looguna baahan yahay in dadka haweenka ku xadgudba la mariyo xeer-qaabeed aan naxariis lahayn ugu dambeyntii kooxda jilayaasha ah ee gobolka Togdheer waa Sooraan iyo Jawaane ayaa masraxiyadaad u qosol badnayd islamarkaana ka turjumaysay barnaamijkani ku soo bandhigay halkaasi waxaa muddadii koobnayd ee socotay dadku ka fahmeen waxyaabo badan oo ku saabsan sida loo dhiirigelinayo barnaamijka xeer qaabeedka loogu sameeyey tacadiyada lamaanaha iyo haweenka mustafa cismaan cabdiraxmaan mustafa tiicher shabakada caalamiga ah halwanaag news magaalada Burco